maanta ay bishu tahay 7/20 bishe 10aad 2024 ee anagoo ah gudida anshaxa xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka waxaan halkan ku soo gudbinaynaa war saxaafadeedkan oo ah anshax marin xisbiyada qaranka ee kulmiye wadani iyo urur siyaasadeedka ka annagoo ah guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka markaanu aragnay habdhaqanka iyo anshaxa xisbiyada iyo ururada xeer lambar 02/2024 iyo xeerka guud ee doorashooyinka xeer lambar 91/2023 iyo xeer lambar 14/2023 markaanu aragnay xisbiyada wadani iyo kulmiye iyo ururka ka ay caadaysteen qaadanna waayeen digniinihii iyo habraacyadii doorashooyinka ee ololaha loo asteeyey markaanu aragnay in xisbiga kulmiye uu sii watay ololihiisa doorashooyinka ee gobollada iyo degmooyinka dalka maalmo iyo habeenno aanu u lahayn ololaha doorashooyinka isla markaana uu qabsaday xaflado iyo shirar ay ku qabsanayaan hudheelada iyo meelo kaleba labo waxaa mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ay wareegto magacaabida ku soo saareen qaar ka mid a shaqaalaha dowladda isla markaana qaar ka mid a agaasimayaasha guudna ay si toosa u wadaan ololahaas taasoo ka hor imanaysa digreetadii madaxweynuhu uu ku soo saaray inaan shaqaalaha dowladdu ka qaybgeli karin ololaha doorashooyinka saddex sidoo kale xisbiga wadani si lamid a wuxuu sii watay ololihiisa gobollada iyo degmooyinka dalka maalmo iyo habeenno aanu lahayn ololaha doorashooyinka isla markaana wuxuu qabsaday xaflado iyo shirar ay ku qabsanayaan hudheelada kaasoo ka baxsan wakhtiyadii iyo maalmihii loo asteeyey afar urur siyaasadeedka kah waxa uu ku gafay habraaca loo qorsheeyey wakhtiga ololaha bilow iyo dhammaadba urur siyaasadeedka kah waxa uu bilaabay ololihiisa diyaargarowga 5tii galabnimo iyadoo loo asteeyey inuu bilaabo 8da habeennimo waxa kale oo ay baal mareen wakhtiga loogu talagalay inay dhammaystiraan diyaargarowga iyo goobaha ay ku diyaargaroobayaan iyaga oo wata gaadiidkoodii iyo sameecada waaweyn ay mareen dhammaanba shaaricyada waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ururka kah waxay sameeyeen isdhexgal rag iyo dumar iyo inay isku milaan ururka kah iyo wadani astaamahooda taasoo ka soo horjeeda habdhaqanka suuban ee shareecada islaamka isla markaana guddida anshaxu digniino iyo qoraallo horo badan ay ka soo saartay haddaba markay guddidu aragtay qodobka 8aad iyo 9aad guud ahaan ee xeerka habdhaqanka iyo anshaxa xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee xeer lambar 02/2024 iyo xeerka guud ee doorashooyinka xeer lambar 91 iyo xeer lambar 14/2023 markay guddida aragtay warqadda komishinka doorashooyinka ujeeddadeeduna tahay ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ay ku qorsheeyeen kuna go'aamiyeen saacadaha ololaha loo ogol yahay xisbi iyo urur kasta tilmaamaysana diyaargarowga ololaha xisbi iyo urur oo ah 8da habeennimo ilaa 10ka habeennimo oo ah habeenka ka horeeya maalinta ololaha uu leeyahay xisbi ama urur taas oo aan la ogolayn codbaahiyaal ka baxsan xafiisyada urur iyo xisbi iyo wakhtiga ololaha oo ah 6da subaxnimo ilaa 6da fiidnimo haddaba guddiga anshaxa xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka qaranka waxay go'aamiyeen ganaaxyadan hoos ku qoran xisbiga kulmiye waxay ku ridnay ganaax dhan 100 milyan oo shilinka Soomaaliland ururka ee xisbiga wadani waxay ku riday ganaax dhan 50 milyan oo shilin Soomaaliland ururka kah waxaan ku ridnay ganaax dhan 50 milyan oo shilin Soomaaliland sidaa daraaddeed guddidu waxay faraysaa in aad ganaaxaas ku bixisaan muddo 3 cisho gudahooda kuna shubtaan
لانت اللباد بانك سومالي لان اكون نمبر 179/9 سيدو كلا نقود دا انشاحا يحلين تخلافات كي كرمير كتورو شوينكو واحي طلابو انشاح مرينة كقاطي مسؤولين كترسن حسبك كل مية قد دا انشاحا يحلين تخلافات كي كرمير كتورو شوينكو مركو هلاي دعوة كدنا مسؤولين هوسكو حسن اسلام مركان عن هلاي عطايمو كفلن ومقل يموقال با مركان نقيمني هذا الله سوي اي حمبار سيهين مركان عرقني حير كهبدقنك حسبية قرنك ايو الرضا السياسة حير لمبر سيروتو 2024 قدب كيسة ساقالات فخر دكوات يلا بعد ان مسؤولين تواسكو قراني اي كل حد حد قدبين حير كان اسلام مركان قدب كاس كوركو حسن قددو فلنقين كدب واحي قامسي قامدن هواسكو قران كو وسيركا دليرادا يارا عبد الرساق موسى فارح وحا كوغلنا احني 10 مليون اوشيلين كسوماليلان لابو حقيها قودة حسبك كلمية فيصل عبد الرحمن مدر وحا نوغلنا احني 10 مليون اوشيلين كسوماليلان صدح مدح اولوها دور شوينك قبل كمرود تيح مصطفى محمود قضح وحا نوغلنا احني 10 مليون وسوماليلان افر عبن كلها الديجان كهرجيسا محمد أبيب عثمان وكمك عدير سيكاوي وحنو كنا احني 10 مليون وشيلك السومالي لان وحنو سوى تشيدينين مدنياس ايو مسؤولين تا قرنك يكالتوين حسبية دا قرنك ايو الرذبة انا احترامان حرارك ايو شرعية دها ويالا دورشوين كقرنك الله مهالي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.